waxaan u aragnaa dagaal khalada inuu yahay oo dulmi ku jiro oo dadka soomaalida lagu soo qaaday. Eedeedana waxaa iska leh maamulka gobolka Oromada oo maleeshiyaad abaabulan oo hubaysan oo tababaran ay ku weeraray dad shacbi oo Soomaaliya xuduudaha ay Soomaalidii Oromadu wadaagto oo laga soo bilaabo gobolka Liibaan degmada Mooya ilaa iyo lagu yimaado Maayso oo gobolka City ama Shiniile la yidhaahdo 12 bisha laga soo bilaabo ilaa iyo Shalayto. Khasaare aad badan oo konta ruux ka badan oo civilian oo dad maamula iyo shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan ba ayaa ku dhintay. Marka waan cambaareynaa dagaalka iyo siduu dhacay cidda ka dambeysay. Waxaad tiri dagaalkan waxaa hurinaya maamulka Oromada, iminkana waxaad igala hadlaysaa Dubai. Marka maxaa caddeyn oo muujinaya in Oromada ay ka dambeeyaan colaadani? Waxaa caddeynayaa fiidiyowyada laga soo duubay maleeshiyaadka dareeska ay qabaan, hubka ay wataan, muxuu ahaayey culayskiisa, hub dhexe iyo hub small army badan bay wataan, qaab dhismeedka askarta dagaalka fulinaysa inay dad tababaran u egyihiin, in magaalooyin laga soo duuliyo degmooyin maamul ka jiro oo maamulka gobolka Oromada hoos yimaada, iyo dadka dhintay inay shacab yihiin, beere la gubay, guryo la gubay, caruur, haween, duqey, maamul, dhalinyaro, inta bay isugu jiraan. Marka sawirkaasaa caddaynaya muxuu ahay dalkana waan joognaa walaalle, oo dalku waa kaayagii, dadkuna waa dadkayagii. Marka mooyaanan la hadlaynaa, nagaylaan la hadlaynaa, maysaan la hadalay, oo tulu gureed baan la hadalay, oo dhaka sufti baan la hadalay, oo xogta waan haynaa, oo xubnaha noo jooga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la hadalnay waxay ku eedeeyeen jabhada OLF ee Oromada oo aad isku mabda aheydeen inay qayb ka yihiin dagaalkani. Marka idinku laftigiinu sooma habooneyn inaad kala hadashaan arrintani? Hadday caddaato waan kala hadlaynaa, laakiin warku wuxuu ka soo duulay sida la sheegay maamulka Oromada ee OBDO-da la yidhaahdo, OBDO-na TBLF baa samaysay. Colaadan markeedii hore muxuu ahaa TBLF baa abuurtay qowmiyadaha walaalahee kushitika sida Soomaalida iyo Oromada, Soomaalida iyo Xanfarta, Xanfarta iyo Oromada, Sidaamada iyo Oromada, dadka kushitiga ahee waxaan Ethiopia loogu yeera majority-ga siyaasad isku mashquulinaysa jirtay oo taliskii hore uu samayn jiray iyo talisyadii hore Abasiiniyaba. Marka OBDO baa warku ka soo fulay dembigana iyadu ku cadyahay. Hadday caddaato jabhada Oromada oo annagu aanu taxaaluf muddo badan ahayn, laba shacbi oo soo wada dagaalamay, hal qol ay soo wada dhirtay, mee asal ka soo wada jeeda, inay ishurran yihiin aaminsan, sidaas aan ku ognahay. Hadday caddaato goorteedan ka hadlaynaa.